waxaanta magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal la soo gaaray wafdi ka socday qaramada midoobay. Wafdigan waxa socdaalka uu ku weelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland, waxaana ay kulan la qaateen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal. Kulankan ayaa ujeedkiisu daarnay sidii xuquuraysi buuxa oo ku aadan dhibaatadii ay sababtay duufaanta sagar ee ku dhufatay gobolada galbeedka Soomaaliland. Wafdigan oo qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha samafalka iyo bilaadnimada waxa ay booqasho ku tageen oo indhowga ku soo arkeen dadkii ku dhaawacmay duufaanta iyo dabaylihii ka daayay gobolada galbeedka, kuwaas oo yaala cusbitaalka guud ee magaalada Buurame. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay duqa degmada Buurame Maxamed Xuseen Meedhane iyo barasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isagu indhihiisa ku soo arkay deegaanada duufaanta ku dhufatay. Isagu xogta dhabta ah bixin doona waxa indhihiisa ku soo arkay dhulkii uu gaaray oo dhan. Anigu iyo wafdi aan hogaaminayaa waxaanu tagnay goobihii ay wax ka dhaceen, oo ay ugu weyneed meesha gargaaro la yidhaahdo oo ka tirsan degmada lagu haya. Duufaanka sagar waxay ku dhufatay gobolka Awdal degmooyinka oo dhan lagu haya Baki, Seyla iyo Buurame 19-kii bishan May 2018, taas oo sababtay dhimasho 100 qof, kuwaas oo 10 ka mid ahna aan lahayn weli ilaa waqtigan lagu jiro raadintoodii. Duufaantu waxay dishay ku dhowaad 80% xoolihii lagu dhaqan jiray 4 degmo, waxa ay baabi'isay ku dhowaad 80% beer roobaadkii iyo beer biyoodkii. Xarumihii caafimaadka, iskuulladii iyo ceelashii biyaha ay ka heli jireen ku dhowaad 56%. Dadka ku nool degmooyinkaasi waxa ay duufaantu waxyeelo aad u badan u geysatay jidadkii ku yaalay degmooyinka lagu haya Baki iyo Seyla. Two last remarks. Nevertheless, we're making available from the Somali Humanitarian Fund, Somalia and Somaliland Humanitarian Fund, which is a fund that I directly control. As I said, 2.7 million, so that will help us to even step up. Sidoo kale iyaguna waxa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinka Sacuudi qaramada midoobay, iyaguna ballan qaaday in toddobaadka soo socda ay ku wareejin doonaan lacag dhan $2,700,000. Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland, isagoona sheegayna ka xukuumad ahaan markasta ay barbar taagan yihiin dadkii ay saameynta ay ku reebtay duufaantii ku dhufatay gobolada galbeedka Soomaaliland. Dowlad ahaan sida uu Peter Bash sheegay, markay masiibo noocan ah dhacdo, wixii la qabtaa badanaa enough maaha oo ma buuxdo, baahi baa ka hadha. Laakiin hoggaanka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, sidaad arkeysteen ama la socotaan arinta, wixii ay siday uga gudan kareen way dadaaleen. Wa Cimraan Xuseen Aadan, Telefishanka Caalamiga ee Star TV, Buurame.